السلام عليكم قولوا تشرفت المركز شنو قدام بين انتي في قرن كسومالي وكل ورقه تلفزيون كو اذا كان ابدا اذا قلب تنت ديار تيم كل قضبه وركن كون ولا باكم ضيها madwiniyaka dawlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo geeka beledka Muqdisho deeri kureed markii shiryaanka gabagabada beledka Baydhowa dareerkan lamada mas'uuliyiin waliba iyo ka deerin beledka Muqdisho kureed markii iyo kulamo heerarka lamada maamul goboleed lunku dhawaa iyo kowaadan beledka Baydhowa Maxamed Cabdi Waare madwiniyaha Hirshabeelle ee sheegay intii muhiimad gaar ah la tartay kulanka iyo Baydhowa iska kooyna meelaysiin iska wareysadaan madwiniyaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Caajid Xasan Maxamed lafti gareen yowsiin wali ba sheegay intii iyo hay'adii arag muhiim ah intii lama maamul goboleed iyo diyaar garowan sidii loo hormarin lahay qorshayaalka muhiimka ah ee meelasay iyo ku ka duwaneeno oo qusay lamada maamul goboleed beledka Loosmareeba xarunta maamulka galmudugna geeg wali ba ku dhiday munaasabad masaxadal jeedinta dadka insharahan gudoonka baarlamaanka maamulkaasi galmudugga musharaxiin shalgadiis oo shal tartamaysa gudoomiyaga baarlamaanka ee maamulkaasi iyo ku xigeenadeysa waliba xilmaanada golo maamulkaasi iyo dhageysadeen khudbado iyo meelasha ka jeediyeen musharaxiintaasi shalgadiis iyo waliba iyo meelasha ka gudbiyeena oo dadka masaa'id iyo sida taariikhdi iyo waliba walqabadka iyo fadaangantii inka dambeyntii meelasha ka jeediyeen warreen iyo kuwa sadaan xilmaanada baarlamaanka intii doorashada gudoonka baarlamaanka maalinta barhiya ee jumaa'e ku dhiyaasa ee xarunta maamulkaasi ee beledka Loosmareeb iyo Ejosiyaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waliba ay ku qayb galeen xaflad la ka bandhigay walqabadka boqolka maalmooda taliyaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed munaasabadan Allah ka bandhiga walqabadka muddada boqolka maalmooda taliyaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ku dhida xarunta xabsiga dhexe ee beledka Muqdisho waxaan ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo meelasiin la ku bandhigay dhismaga qaybo kumad ee xafiisyada qalabka muddo 30 sano dayactir halnaan siin oo qalabayn la kasubi waliin la dhisay laga dhisay barnaamijka xilqaan horumarinta ee daryeelka maxabiista iyo hagaajinta ciidanka asluubta Ilban Ibrahim Isaaq yarow iyo xildhibaan Cabdicaziis Dhagaqool oo golaha shacabka ku tirsan oo waliba sheegay intii iyo muuqata muddada kooban ay tahay taliyaha meelasiin roogay walqabad ballaaran oo ismeelasha ka bandhigay General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo iyo sheegay intii lambaahan intii oo la sii meel ku sii wada wasiirka cadaaladda dawladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Haaji oo waliba sheegay intii xarumo shirkadeed ee idinka asluubta la dhisi doono barnaamijka xilqaan la ka dhisaw salaahan naga suuradda iyo shaldambuynta ciidamada asluubta shirka macahadka qorsheynta dawladda carabeed iyo la ka gabagabay beledka Shalmar Sheekh ee dalkaasi Masar shirka macahadka qorsheynta dawladda carabeed iyo ka qowday beledka Shalmar Sheekh iyo ana walqabadka macahadka sanadkii 2020 ilaa 2025 miisaaniyad meelasi la ka sheegay macadkii waliba ay ka booban dawladda carabta Soomaaliya kumada taana si tababaro dhanaga taynta shaqaalaha NSO wafdiga Soomaaliya ku dareer iyo hoggaamiyaha wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta Fahma Axmed Nuur oo meelasiyan ku gudbiyay salaam iyo bogaadin iyo kuwada wasiirka qorsheynta horumarinta dawladda Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed Marwa Fahma iyo waliba iyo khudbad ka jeeday shirkaasi waliina ku duwaday horumarka Soomaaliya diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka hirgelinta sanadkii la hamoodi waliina sidoo kale sheegtay intii shaqaalaha dawladda Soomaaliya ku faa'iideysan tababarada fayl oo tumacad ka biyow wasiirada qorsheynta iyo waliba sheegtay intii darar sagargaar in la kulan la qaatay macaadka madaxdiisa oo ku dararay dawladda carabeed oo aan nasiin oo iyo la hanjeeday sidii loo kordhin lahayd tababarada la siiyo shaqaalaha Soomaaliyeed gaar ahaan ee gudahanba dalalka carabta Soomaaliya kumada taa gulu to sharaf tiri warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtan si hun gulu daa sangna intanin keke